marwooyin iyo mudan ayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaadhay oo aad kala soconaysaan telefishinka jamhuuriyadda jabuuti warkayga caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo hantiilaha shirkadda tuusho roosho group ee laga leeyahay dalkaasi shiinaha ayaa iyagu qalanka ku kala duugtay heshiis lagu horumarinayo dalka waxaa lagu qabtay hoteelka kampiiski oo ku yaala magaala madaxda jabuuti shirweyne heer degmo ah oo ku saabsanaa tahriibta daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar gelle ayaa guddoomiyey maanta heshiis maaliyadeed oo dhex maray oo qalinka ku kala duugteen ra-iisul wasaaraha dalka mudane cabdilqaadir kaamil moxamed iyo hantiilaha shirkadda tuusho rooka group ninkaasi oo magaciisa la yidhahdo hi liyuhu oo isagu u dhashay dalka shiinaha heshiiskani maaliyadeed ayaa isagu ah mid lagu maalgelinayo mashaariic badan oo xagga horumarka ah waxaa kale ogay munaasabadaas guddoomiyaha maamulka masuuliyiinka iyo goobaha ka agan cashuuraadka ee jabuuti mudane abuubakar cumar xaddi danjiraha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya dalkaasi shiinaha mudane cabdalla cabdilaahi migel kadib markii ay dabayaaqaysatay munaasabadaasi waxaan waraysanay hantiilaha shirkadda tuusho road group oo isagu sheegay in uu ku faraxsan yahay heshiiskani oo dhigaya ayaa buu yidhi in shirkadiisu ay ka fuliso jamhuuriyadda jabuuti mashaariic maalgashi ah oo lagu dhisayo goobo dalxiis ah haddaba hantiilahani shirkadani tuusho road group oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi waxaa dhisi doonaa ayaa buu yidhi goobo dalxiis ah oo ay ka mid yihiin garoon diyaaradeed hoteelo iyo oo gaar ahaan ka dhisi doona ayaa buu yidhi jasiiradaha raasiyaan mashaariicdani waxaa iska lahaa ayaa buu yidhi hindisihiisa danjiraha u fadhiya jabuuti shiinaha mudane cabdalla cabdilaahi migel waxayna hirgaleen ayaa buu yidhi xilligii madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar gelle uu soo booqday dalkaasi shiinaha gaar ahaan magaalada shangay waxaa taasi ayaabuu sheegay qiimaha weyn ay ku fadhido dabadeetana waxaan wareysanay ra-iisul wasaaraha dalka mudane cabdilqaadir kaamil moxamed oo isaguna qaada dhigay oo sheegay qiimaha uu leeyahay heshiiskani maalgashiga ah ee qalinka ay ku kala duugteen isaga iyo hantiilaha shirkadaasi laga leeyahay dalkaasi shiinaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane cabdilqaadir kaamil moxamed waxa uu tilmaamay in uu yahay heshiiskani mid xoojinaya horumarka dalka oo lagu hirgelinayo dhismooyin badan oo lagana hirgelinayo jasiiradaha raasiyaan iyo qaar kaleba haddaba dhismaha goobahaasi dalxiiska ah oo ay ka mid yihiin hoteelo waxa ay soo jiidani doonaan ayaa guri ra-iisul wasaaraha dalku dadka iyagu xiiseeya dalxiiska goobaha dalxiiska ah taasina waxa ay kor u qaadi doontaa dhaqaalaha dalka sidoo kale mashruucani aan kala seexanay mashaariic badan ayaa ku hoos jira ayaa guri ra-iisul wasaaruhu dalka sidoo kale waxaan waraysanay guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee jabuuti mudane abuubakar cumar xaddi waxa uu isaguna sheegay in shirkadani ay tahay mid iyadu ballaadhan oo laamo badan leh rugteeduna ay tahay magaalada shangay ee dalkaasi shiinaha waxayna maalgashataa ayaa buuri dalal badan oo ay ka mid yihiin oo ku yaala waqooyiga afrika yurub iyo australia iminkana waxa ay doonaysaa ayaa buu yidhi shirkadani inay meel gashato jamhuuriyadda jabuuti oo ay dhisto ay ka dhisatana halkani ayaa buu yidhi rug ay ku yeelato oo heer gobol ah ayna ka fuliso mashaariic badan dalkan jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale ayna ka fuliso dalalka iyagu kulaala badda cas waxaa haddaba ay ka dhisayaan ayaa buuri jamhuuriyadda jabuuti sida goobo qurux badan oo dalxiis ah hoteelo iyo garoon diyaaradeed oo dalxiis ah waxaana soo jiitay ayaa buu yidhi furfurnaashaha dhaqaale iyo degenaanshaha siyaasadeed ee dalka taasi oo ayna soo jiitaan maalgashiga kale ee shisheeye
iyadoo hadaba uu hormooyada uu gudoomiyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Djibouti mudane Idris Arnaud Cali waxa saaka qabsoomay shirka gudoomiyasha gudiyada kala duwan ee baarlamaanka kulankaasi waxa ku matalay xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdul Qadir Kamil Muhammad wasiirka wasiirada horumarinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska Marwa Xasan Barqata Daud intii hadaba uu socday kulankani waxa lagu soo qaaday xadididaha xilliga uu qabsoomay fadhiga afaraad inuu dhinyahay golaha baarlamaanka sidoo kale mashruuc xeer oo kala duwan oo ay ka mid yihiin mashruuc xeer oo la xidhiidha xisaab xirka lacagaha ay ku shaqeysay shirkadda dhismaha guriyeynta ee Société Immobilière loo yaqaan ee Djibouti sanadadii 2019 iyo 2019 mashruuc xeer oo la xidhiidha ansixidda heshiis maaliyadeed oo lagu hirgelinayo wadada tajoora iyo bilxoos ku xidheysa waxana maalgelinaya sanduuqa kuwiid ee horumarka dhaqaalaha carabta mashruuc xeer oo la xidhiidha ansixidda heshiis amaah ah oo dhexmaray jamhuuriyadda Djibouti iyo banka export and import ee laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu maalgelinayo xoojinta soo saarka adbiyaha iyo qodobo laga hadli doono fadhiga soo socda ugu dambeyn gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Djibouti mudane Idris Arnaud Cali waxa uu ogeysiiyay xildhibaanada in fadhiga afraad ee loo dhinyahay golaha baarlamaanka uu qabsoomi doono maalinta arbacada ee nagu soo oodan saacadu markay ay tahay 8:00 iyo barka wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawali ayaa la kulmay wafdi ka socda sanduuqa horumarka ee dalal ee dalka Saudiga waxaana hoggaaminayay wafdigaasi Fawzi bin Caliyan As-Saudi waxaana la socday la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ee maalgashiga carabta mudane Fahmi Ahmed Al-Haag intii hadaba kulankaasi uu socday waxa laga hadlay mashaariicda mustaqbalka gaar ahaan dhismaha kun guri oo laga dhisi doono kiilooga 12aad oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka hayntoodu ay yar tahay waxaana ku bixi doonta lacag dhan 30 milyan oo lacagta dollarka dollarka Mareykanka sidoo kale waxa laga hadlay mashruuca qalabaynta ee marsada tajoora taas oo ay ku bixi doonto lacag 6 milyan oo dollarka Mareykanka sidoo kale waxa isla soo anbaqaaday intii kulankaasi uu socday 15 garoon oo dhinaca isboortiga ah oo laga dhisi doono mandiqadaasi dalka oo dhan iyo biyo xireenno oo laga hirgelin doono mandiqadaasi ee ka tirsan gobolkaasi Obox iyo xayaabahaasi mashruucdaasina waxa ku baxay lacag dhan 2 milyan iyo bad dollarka Mareykanka ah waxaa lagu qabtay shalay hoteelka Sheraton ee ku yaala magaalada Djibouti fadhi lagu soo bandhigay mashruuca maareynta qaabka lagu la soconayo jiheynta magaalaynta ee magaalada hadaba fadhigaasi waxaa soo qaban qaabisay wakaaladda iskaashiga caalamiga ee dalka Japan ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan JICA waxaan hormuud ka ahay wasaaradda gaadiidka iyo qalabaynta oo la kaashatay wasaaradda guriyeynta iyo deegaanka hadaba fadhigeenii furitaankaasi waxa u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Muuse Axmed Xasan hawlaha shirkaasi sidoo kale waxa u joogay wasiirka guriyeynta iyo deegaan ee hanirada xog haya dowladeedka qaabilsan guriyeynta iyo magaalaynta Marwo Amina Cabdi Aadan iyo danjiraha dalka Japan u fadhiya Djibouti sidoo kale wakiilo badan oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka kadib waxa ka hadlay fadhigaasi danjiraha dalka Japan u fadhiya Djibouti waxa hadaba uu sheegay danjirahaasi in uu ku faraxsan yahay in uu ka qayb qaato fadhigani lagaga hadlayo mashruuca maaraynta ee topografiga loo yaqaano ee maaraynta qaabka lagu la soconayo jiheynta magaalaynta ee magaalada Djibouti waxa uuna sheegay muddo hadda laga joogo 2 sano in guddi ka kooban qoboro u dhashay dalkaasi Japan oo ka tirsan wakaaladaasi JICA ee u qaabilsan iskaashiga caalamiga dalkaasi Japan iyo shirkadda Basco ay u bandhigeen ayuu yiri ka wada hadalka mashruucani waaxda qalabaynta ee wasaaradda gaadiidka sidoo oo kale waxa uu yiri in ay ku baxayso mashruucani maabkani ee isaga laga helayo dhammaan wadooyinka kala duwan ee dalka una fududeynaya dadka dalxiiska sidii ay goobaha ay rabaan si fudud ay ugu tagi karaan lacagta ku baxaysana waxa ay tahay 2,400,000 oo dollarka Mareykanka ah dabadeed waxa ka hadlay fadhigaasi wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Muuse Axmed Xasan
وحاونا شيغي وزيركو قيمه وليهي مشروع عني إساقو أهمابك جهيني مغالينتا مغالمدا حدا الجبوتي داقارهان قايب تالين عافر سمدا وحاونا تلمامي إنو كفر سيح كفر حسي يهير قليتا مشروع عني وسوهي ديسي ما أي سوهي ديسي ولو وكالدة إسكاشيغة عالمية إدالك الجبان مغيغ مرقل سوغا بيلوية قانو جيكا وعين كتر جميسا أياب ولي أما مشروع عني بودا هامبو كتر جميسا حرير كأدق إيوناكسن إكاد حيا الجمهورية دا الجبوتي إيو أدالك الجبان أشيروين هير الدقماء هو كسابسان أردتك إيو ككل قدب حدودها أيا كفر مي مانتا هوتيلك كامبيسكي هذا شركني وسوق سعودي دون مدة صدح مال ماض وحاق بنقابي أوروكا جيسكا أفريقيا وحنكسر قيب قاتي وكلا يكسر هذا لك حمنها كاه أوروكا سي أنتي وسعودي شركني أنت وسعودا هذا شركني وح لإسلا لجود هذا دون أما لسوي درسي دون فكرة ده قصة وسن حال وهل يدري باتوي ككدشة هذا كييجو تهريبياش ككل جذب حد جذها الدجمدة أرين تاسي أو علاي سوكو هايسا الدقمدا جيس كاسي أفريكا جمهورية جبوتي أي يدو أحمد أي كنو ليهين كمانان كن أو داد إيغو قحوتي أدد كاسينا وحا أي كسوغيين حرويك قحوتيك أيكو يالا الدلالكا كان صوفر حضي لباتويك جيرا الدلالكا الدقمدا كدبال كاسي وحا كهد لي وزيركي هوري ورفافين تايردق أنكا حلبان علي عبدي فارح أو إساغونا أو شيغي دباتوينكا كسو فود سارا أبدتكا تهريبياشا فلالكا خطرتا له أيكوكا عيان فلالكا سي أو بقولال كميدا هددتكا سي أيابولي أيكو دنتان قار كلانا قار كنانا اللواي أيابولي ميل اللي إيا ميل أي مرين وحا اوناكا عصدي دتكا لكا سيو اسكو يميدي إن مدد دقيقة اللو آمسو أبدتكا garahan dadkii Soomaaliyeed iyo halkaasi ku qorwayay ayaa uu yiri waxa sidoo kale uu sheegay in badahaasi ay noqdeen qaburo iyagu furan oo dadkaasi ay ku dhibaatoodaan adbadeeto waxa hadalka qaatay xogayaha guud ee wasaaradda arimaha islaamka dhaqanka iyo hantida waqtiga mudane maxamed xuseen waxa uuna sheegay oo cadeeyay inta hadaba uu socdo shirkani in lagu la faguri doono dhibaatooyinka ka dhasha dadka iyo ka kala gudba xuduudaha hadaba waxa uu yiri arintaasi taariibtu waxa ay dhibaato u keentaa dhinaca degnaanshaha degmadaasi dalalkaasi uu ku yeelay degmada sida aan ognahay ayaa uu yiri sanad badanba waxa aan aragnaa wada tiro badan oo iyagu ka soo firxanaya dalalka degmada oo kuna socda dalalka gacanka carabta sidoo kale waxaan ognahay ayaa uu yiri in dhibaato badan oo halis ah ay la kulmaan dadkaasi iyagu tahriibayo oo dhimasho iyo masiibo kale ba alle waxaan arimahaasi soo qaadan dhigay oo inoo cadeeyay ayaa wuri xildhibaan Cali Cabdi Faarax hadaba kala gudubka xuduudahaasi ama dadkaasi ka kala gudbayo xuduudahaasi aan sharci ahayn ee tahriibtu waxa ay ku keenan dhibaato ayaa wuri xagga amaanka iyo dhaqaalaha dalalka degmada waana ta keentay ayaa wuri dalalkaasi degmadu in ay iska kaashadaan arintaasi si xal loogu helo shirkani waxa uu yiri waa mid ay ka soo qayb qaateen aqoonyahannada dalalka xubnaha ka ah ururkaasi hadaba ururkaasina waa shirkaasina waxa u joogay agaasimaha ururka geeska Afrika Marwo Kowsar Xuseen Wacays ku xigeenka gudoomiyaha ururkaasi Florent Mbaye xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka mudane maxamed xuseen iyo wasiirkii hore ee warfaafinta iyo dhaqanka mudane cali cabdi afaraha agaasimaha tirakoobka iyo diraasadka dimuqraafiga loo yaqaano oo la kaashatay hay-adda unicef ayaa qabanqaabisay tababar farsamo oo ku saabsanaa tirakoobka jamhuuriyadda jabuuti tababarkaasina waxa uu ka qabsoomay hoteelka kampeski faallada warkaasina waxay noo soo eegtay aamin xuseen aqoon korosganista ka ayaa waxa uu ka furmay hudheelka Kambeeski waxana soo qaban qaabiyay agaasinka dalka u qabilsan dhinaca tirakoobka isagoo la kaashaday hay'adda UNICEF ee qaramada midoobay dhallaanka u qabilsan
waxana saakayridaha u furay qoonkorsigan ee agaasimaha xafiiska dalka ee tirakoobka mudane Idris Cali Sultan toobarkani laga lagu baranayo nidaamka tirakoobka waxa ka faa'iideysanaya dhalinyar waxana uu socon doonaa muddo 3 maalmood iyadoo aqoontooda ay ka bixinayaan khubaro ka socota xafiiska tirakoobka dalka u qaabilsan inta toobarkaasi uu socdo ayaa dhalinyartani waxay ka faa'iideysan doonaan ambalabari doona nidaamka tirakoobka ee dalka si